saddex iyo soddon sanno ayaa ka soo wareegtay markii madax banaanida somalilan lagaga dhawaaqay magaalada burcee gobolka togden sideed iyo tobankii bishii mey ee sannadkii kun iyo sagaalboqol iyokoob iyo sagaashankii shirweynihii beelaha somalilan ee lagu qabtay magaaladaasi ayaa waxaa laga soo saaray go-amoay ka mid ahaayeen in somalilan ay dib ula soo noqoto madax bannaanideedii ay lumisay kowdii bishii julaay ee sannadkii kun iyo sagaal boqol iyo lixdankii markaasuo ay la midowday koonfurta soomaaliya oo talyaaniguu gumaysanayey halka somalilanna madax bannaani ay ka qaadatay ingiriiska k bishii juul ee sannadkaasi muddo so saddex iyo soddon sannaa oo somalilan ay jirtay waxay ku naaloonaysay nabad انتي دولة نمدا سومالي لان اي شرتي ايا وحي كوكو ليس تاينا سماي سطو دستور افتيد دوين اللبوان سيحيي باصابو لعبو غارا يا عيدا مو وحا سومالي لان اي يهور مركز سماي سايد نعيدا دورو شوين كايا جيدي سعود كا ديموقراطيات اي كوكو لسان ندام كحسبيا دا بدن تاسون نقطي ميت سو تشيدتا اندها بيشا عالم كا meelaha ugu muhiimsan ee somalilan ay hurumarka ka samaysay muddada saddex iyo soddonka sana ayaa waxaa ka mid a ganacsiga gaarkan loo leeyahay sida isgaadsiinta bangiyada tamarta shirkadaha gaadiidka warshada iyo dhismayaasha haddaba waxaa barnaamijkeennani aynu ku eegi doonaa kobaca uu samaynayay dhaqaalaha somalilan ee dhinacyada kala duwan barnaamijyadani waxaannu idiin baahin doonnaa dhowaan oo aad kala socon doontaan telefishinka saab